Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay la kulmeen masuuliyiinta dawladda hoose ee gobolkaasi sida warbixintan uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Ibraahin Cawaale TV-gan Somali Channel ayaa waxa uu soo gashay inuu booqasho laba maalin ku tago deegaanka Waqooyi Bari ee gobolka North West ee dalka Koonfur Afrika halkaasii ay ku nool yihiin Soomaali far badan oo ganacsi iyo deegaanba ku leh haddaba magaalada Rustenburg oo magaalo madax u ah gobolka North West ee dalka Koonfur Afrika ayaa markan imid waxan booqday xaafada Soomaalida ay ka degan tahay magaalada lagu magacaabo Zanaville haddaba gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida ee gobolka North West Abdirahmaan Ukun ayaa waxan ka wareystay kulan ay ka qayb galeen oo ka dhacay xaafad ka mid ah xaafadaha hoos timaada magaalada Rustenburg ee qodobadaas la garanay waxa ka mid ah ugu horeeyso in dadka deegaanka ay la soo xiriireen wax alla wixii dhacda oo dhaco ee soo cusboonaada inay la soo xiriireen booliska ama dawladda qaybaha ku shaqada leh inay la xiriireen in talabaad waxaan isla garanay in annaga ka community ahaan aan la shaqeyno booliska iyo dadka deegaanka taasi sida hadda arkayseen oo idin muuqatay yacni waxaan maxay ahayd inaan dhex marto wada shaqeyn waxyaabaha ugu khatarta badan leh waxa weeye annaga meel kale ma deganayno meeshaasaa gobolku noogu dhacay oon seexanayno caawa markii la kala seexday dowladdii iyo dadkii waxay kala tageen habeen barkii niman dhalinyaro ah baa kugu soo jabinaya darbiga jabinaya annagii dadda maskaakiin aan noogu mayso halkaasaa laga yaabaaba inuu ugu dhameeyo marka gobol islaama baa nahay ilaahay baa nasaga xiran nahay qofkii dawax ku dhacaana qadarka uu dhaco qofka badbaadana qadarka ilaahay ku badbaadaa Rustenburg marka timaado waxa dareemaysa cimiladii Soomaaliya kale waxana kugu soo dhaceyso cimilada deermada waxa jooga Soomaali aad isugu duuban oo mid ah manager qilaafkii Soomaalida lagu yaqaanay halkan iminka aan taaganahay waa xaafada Zanaville ee Soomaalida degto waxana ay mashquul ku yihiin Soomaalida sida ay u tukameysan lahaayeen Cabdixakiin Ibraahin Cawaale TV-ga Somali Channel Zanaville Koonfur Afrika Rustenburg